kulanti waxaan wanaagsan aqyarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkeena kuwada ugu xiisaha badan ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanan ayaa haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filmka animal ee ganacsiyada taariikhda ah oo uu ka sameynayo qeybaha hindiya ee tiyaatradiisa filmka animal ayaa weli wuxuu sii wadaa in uu dhigo taariikh aan hore loo dhigin iyadoo sidoo kale sabtigiisii labaad filimkan uu ka dhigayaa inuu la imaaday lacag kor u dhaafaysa 30 crore waxayna ka dhigaysaa inuu noqdo filimka animal filim ka dhigaya sabtigiisii labaad in lacag kor u dhaafaysa 30 crore inuu noqdo filimka keliya ee ugu horreeya oo ay sameyso shabakada bollywoodka sidoo kalena jimcadiisii labaadna wuxuu kal hore u noqday filimka ugu horreeya ee hindiya ee 20 crore kor u dhaafa jimcadiisii labaad markaan haddii uu maalin axada 40 crore keenan waxay noqonaysaa iskoor kale oo 3 maalin oo hatriga inuu ka dhigi karo inuu iskoorooyin aan loo dhawaan karin in filimkan alemaan inuu dhigo filimkan ayaa waxa uu ahaad sabtigiisii labaad mid u fiican kadib markii uu ka fiicnaad filimka gadartu kaas oo lacaga ku dhow 30 crore la imaaday sabtigiisii labaad filimkan ayaa wuxuu kor u dhaafay karaa ilaa 40 crore kaasoo ka dhigaya in 500 kiiba uu ka fiicnaan doono isbuuciisii labaad gadartu ayaa wuxuu ahaa filim ku wacnaa qeybaha single screeniska ee axadiisii labaad taasoo ka dhigtay in filimkaas si wacan inuu isku celiyo haddaba filimkan cidna kama hor istaagsan ayaa la sheegay in 500 crore uu gaaro isaguna filimkan markaan ay tahay mid ee tiyaatarada weli uu ka degilayahay oo dadka ay isku waalayaan filimkan waxaa la sheegay in laga gaarayo filimka sharuuqana danki in baaqi uu ku sii ahaan doono qeybaha tiyaatarada filimkan markaa firna isbuucisi kood wuxuu la imaaday 239 crore jimcadiisi labaad filimku wuxuu la imaaday 22 crore nadiifa filimka shule sabde wuxuu la imaaday 31.50 crore marka loo dhigo dollar ahaana waa 553,069 ee dollarka maraykanka filimka isbuucisa lacagiisa markaan waxay maraa 53.50 crore taasoo dhiganta 939,340 ee dollarka maraykanka filimka sidoo guud waa 342.50 crore waxaana u dhigantaa dollar ahaan 6,13,532 ee dollarka maraykanka dhanaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa jalaaga shaaruuqan ayaa wuxuu soo gebagabeeyey hees ku jirta filimka danki tani markii la soo fasaxay drop 4 kaas oo ahaa goosgooska filimka danki ee shaaruuqan hogaamiye ka yahay filimku waxay noqotay in mar kale xiisiisa kor ay u qaadantay daawadaasha ayaa markaana waxay u sacbeen raajkumar hiiraani soo la imaaday sheeko macquula oo qalbiyay taabanaysa kaas oo dareemaha ay u sii dheer yihiin waxaana loo arkay in ay tahay filim markaan iskoorooyin kala jebin kara shaaruuqan ayaa dhowaan wuxuu duubay hees ka mid ah filimka danki kaasoo lagu duubay qaybta imaaraadka carabta waxaana heestaasi la sheegay in hees loo farsameeyey in lagu xayeysiiyo filimka taas oo sidoo kale daawadaasha aada u xiiseyn doonaan sida ay qoreyso midday si wararka ay qoreen raash kumar hiiraani iyo shaaruuqan ayaa waxay yihiin kuwa isku garabsaday in heestaasi kusoo gebagabeeyaan filimka iyadoo u noqon doonto inay ku xayeysiiyaan iyadoo qaadatay in 3 maalin gudaheeda heestaasi lagu duubo jadwalku wuxuu ahaa mid ka dhigta in sidoo kale shaaruuqan si degdeg oo hindi dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo qayb galay filimkiisa ugu horreysa ee gabartiisa suhana khan ee qaybkeeda ee arjes kaas oo la qabtay talaadada habeenkeeda oo mumbai lagu qabtay heesta waxaa la sheegay inay ahayd mid abudubay lagu duubay taas oo dad ku raafay oo qofku ciyaar ka yaqaan in heestaasi la iskugu keenay danki ayaa wuxuu yahay mid lagu waday in la daawo December 21, 2023 waxaana la isku keenay jilaal waaweyn marka laga soo tago shaaruuqan sida Boman Irani, Tapsi Bano, Vicky Kaushal, Vikram Kojar iyo Anil Grove waxaana shaaruuqan ay ka dhigaysaa inuu filimkan soo saari ka yahay sidoo kale Jew Studio, Red Chillies iyo Raj Kumar Hiraani Films ayaa soo wada saari doona filimkan maalintiisa labaad ee 22-ka December waxa ay foodis dari doonaa filmka Salaar kaasoo hogaamiye ka yahay Barabas wuxuuna filim kale xiiso leh ee qaybtiisa koowaad ee Salaar Ceasefire Part 1 ugu dambeyn daawada waxaan isla eegi doonaa jilaaya Kartik Aryan iyo sidoo kale atrishada Saara Cali Khan ayaa dib waxay ugu mudoobeen filmka Bulbulanya 3 marka aanu fiirino iyadoo daba socoto guusha taariikhi ee filmka Bulbulanya 2 Kartik Aryan iyo sidoo kale Anis Basmi iyo Bhushan Kumar ayaa mar kale waxay dib ugu mudoobeen taxanaha Bulbulanya halkiisa kasii wadaan iyagoo markaan la imaan doono Bulbulanya 3 wuxuu noo yahay filim ku saabsan arrimaha horarka iyo shacabtirada taas oo la sheegay in duubis lagu bilaabi doono Febraayo ee 2024 ee sanadda soo aadan kaasoo lagu wada soo kaleen tiyaatarada uu koro xilliga diwaaliga ee November ee isla sanadda soo aadan ee 2024
مركان بولود هنگام ای وحی وقت امبوشن کماری انس بزمی این اصلا مسترن هنگامش فیلم کا بول بنایتری مركان وركودو لغه هلا قولده فيلم كبول بلا ترين وحا شيغان ان ادب اوميديان كارتيك اريان اي سوكر سارا عليقان ايو كوميدو دونان تحانهان وحنا كدغيسا ان مركه لا ود شقيان كتي فيلم كودي لف اجكل تو كاس او نقد فيلم لو قساره سوكا شيكهان لا نقدي مركان وحا شيغان فيلم كان لو دياريه شيكه دغن سوكلان اي تشيكه مد حيسله ايغون اي دوبي دونا فبراير وحي كدنبايا سالن تسوادن يدل رو فيلم كاسن ان سيغو دقسابن لسو غبغبيو كارتيك اي سوكال سار على القناه وحل شيغن ادو حيسانين ان دب او مودوان فيلم كان يو دوبس كوبلاودن سالن تسوادن كارتي ارين سوكا سار على القناه وحين كو مرسو ود حساوي ودنبن اصحاب اي نقدي مركان وحربنا اصحاب نمودودا هلكودا كسي ودان ايغون با وداك حق شقدا ان يكون نقدان فيلم كبول بنياتري فيلم كان وحل شيغن ان لربو ان ستح بلود غدو هيدا الى لخ بلود اي قادتو دوبستا سوغو دقسا بدن فبراير مركا بلاوتنا اسلا نوفمبر ان فيلم كاسي اللي ربو إن اللي صوف الصحو سيكستو فيلم كما فيلم حيسال عسو قيب جيسي كوات اللي بكون تطبضي لداودو حاو قاميكا اكشي كماري فيديا بالان قيب تلاودو حلو ديبه حديقة كارتك اريان اي كيالا ثاني يتابو مركان و كارتك اريان اي سوكا سارا عليقان انتا اينو كسوكو من الداودو ربحنا دين مقال لدينا ما انتا لايقر ارما كونفورتا اي بوليوودكا كوسو سرنا وحين ربحنا دي قدام بيولا ودا كرتين دا وداشنا كنت حنبرتا تسمى دا فيلم دا هذا دور بحنا دا كاش عليك نو سارة ربحنا دا ما حسنا هين وحيا كوو حساب دا لاي قرار ما كونفورتا كوسو الحر حانت جلاش فيلم دا صبح قرشوينك فيلم دا فيلم دا تياتر دا سارن كوو قوس قوس دا حيسا لغو صبح نيجي وحيا باس دا نحيس بلا هكرين ولا ودا كرتين دا وداشنا كنت حنبرتا تسمى دا فيلم دا مالو با جوكتانا مالو ونكسنا عدد ابدت كان كي حساب دا نسو كردانا الله بشغل محتا اينا نيل ودا مالو با جوكتانا وقتها هيدين وعنادو